dambal taasi oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo soo gaaray xarunta warqabadka Star TV ayaa waxa uu dhignaa sidan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka dawladda ka shacabiga Soomaaliland waxa uu dambal taasi u diraya wax garadka waayeelka aqoonyahanka ganacsatada qoyska ehelada qaraabada asxaabta iyo shacabiga Soomaaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariiste marxuun Cabdulqaadir Ibraahim Xaaji Cali oo ku geeriyooday xalay oo caasimadda Hargeysa laguna aasay. Madaxweynuhu waxa uu si gaar ah uga tacsiyadeynayaa geerida Ibraahim Cabdulqaadir oo uu aabihii ahaa marxuunka iyo dhammaan qoyska reer Cabdulqaadir. Madaxweynuhu waxa uu marxuunka la uga baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo waxgaradka waayeelka aqoonyahanka ganacsatada qoyska ehelada qaraabada asxaabta iyo guud ahaan shacabiga Soomaaliland ee uu ka baxayna Samir iyo Iimaan Saadiqa kasii إنا لله وإنا إليه راجعون. عبد الرشيد محمود محمد عبد الرشيد هدهد ستار تي في هرقيسة.